ciidamada badda ee Talyaaniga ayaa sheegay in isniintii shalay oo keliya ay badda ka soo badbaadiyeen dadka badan 6,000 oo qof oo saarnaa doonyo ka yimid dalka Liibiya. Tahriibayaasha ayaa saarnaa 40 dooniyood, waxaana intooda badan laga soo badbaadiyey meel u jirta 55 kiilomitir xeebta waddanka Liibiya. Qaar ka mid ah doomahan ayaa burburay, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyay inay dhinteen 9 qof. Haweeney iyadu xaamil ahayd ayaa la sheegay in lagu qaaday diyaarad helicopter ah, isla markaana la geeyay cisbitaal ku yaala jasiiradda Lampedusa. Weli waxaa socda baadigoob loogu jiro doomo kale oo yaryar oo la sheegay inay badda ku lumeen. 3 markab oo nooca dagaalka ayaa ka qayb qaatay gurmadka, iyagoo gacan ka helay doonyaha kalluumaysiga ee aaggaasi ku sugnaa.